maxay oga dan leydahay marka ciidamada iyadah waxay oga dan leydahay ethobia waayadii udambey waxaa khilaaf soo ifbaxaya iyagaio jabuuti saas daraadeed marka waxay rabaan intuusan khilaafka xoogeysanin in <muchin> deked kadhow mida iyada ah oo ciidamadeeda badan ay ka holgeli karaan oo saylac ah inay hesho xas maxamuudna besha mursh jacel uma abo awogiisa dile or xasan maamuud raage caasamarka raaghaaa dileen markaraag rin wanaagsan mary rom cadaaitl dila lagu shirbaya or rkgaka ailtama kulan wacano wanaagsan idil ahaan tiinbay khiyaarta hawada nagala xidhiedhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteena faakidaada waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan ku qada dhigi doono hadduu rabbeedmo qodoba xiise badan oo ay ka mid yihiin ra-iisal wasaaraha dalkaasi ethoobiya abiy axmed oo gebi ahaanba gobolka tirega ka jaray guud ahaanba agabkii iyo adeegii ay bixin jirtay dowladda dalkaasi ethobiya oo ay kamid yihiin bangiyada biyaha iyo weliba adeega caafimaadka waxaana dowladdu ay tilmaantay in ay kooxda tbilfay waddo abaabul xooggan oo ka dhana dowlada uu hogaaminayo ra-isal wasaare abiye axmed ciidamadii ugu faraha badnaa ee u dhowaan tababaray ra-iisal wasaare abiye axmed ayaa lagu daadin doonaa min zaylac ilaa iyo magaalada laascaanood ee gobolka sooltaasi oo la tilmaamayo in la geyn doono ciidamadii ugu faraha badnay madaxweynaha dowla deegaanka soomaalida waa mustafe maxamuud cumaree ayaa loo diiday inuu booqdo magaalada mooyaale kadib markii halkaasi ay ka dhaceen ammaan darro la sheegay in aan amnigiisa lagu sugi karin iyo weliba ugaaska beelaha deegaanadaasi oo diiday gebi ahaanba inuu cagta soo dhigo madaxweynaha dowla deegaanka soomaalida mustafa maxamuud cumar daawadayaal waxaan meesha ka maqnaan doonin xog kasoo kordhaysa kulankii qarsoodiga ahaa ee dowladda qadar ay dhexdhexaadinaysa labada madaxweyne waa madaxweyne xasan sheikh maxamuud iyo weliba madaxweynihii nabad iyo nolol ee dalka soomaaliya waa farmaajo ayaa la tilmaamayaa xogo hor leh oo lagu maamuli doono dalka soomaaliya ayaan idinka haynaa waxaa kaloo magaalada muqdisho ka dilaacay amni أمني الدرب بلارن تاسي أولا تلمامية مدعوين حسن شيخ محمود إنو سنها تدل كسي هو كرين وها وحا استوديها نغو بغضي خابير كو تخصصي بيلها هوية أو كزو جيدة كونفورتة صومالية إيا وحيا بها باشا هوية إيا كهر امادك أي كهر إمادين مدعوين حسن شيخ محمود قد بكلا يا إيه إنو راعي دونو أو fagaarada khayriye xalay waxaa isugu soo baxay kumanaan taageerayaasha ee senema kuwaasi oo asxaabta mucaaradka waawadaniya ucud ay ku tilmaameen inuu madaxweyne muuse biixi uu ku dabaaldegayo dhiigga shuhaadadii dhowaan ku geeriyootay magaalada laascaanood iyo duleedkeeda qodobo kale ayaa inoo raaci doona barnaamijka waxigala qaybgeli doona khabiirro ku takhasusay guud ahaan baxaaladaha geeska afrika balse daawadayaal waxaan ku horrayn doonaa abiya axmed kumanaan ka ciidankee oe uu doonayay inuu kula dagaalamo kooxda tbel ee la geynayo min laascaanood ilaa iyo dekeda amaidhaahdo xeebta zayla haddaba barnaamijkan waxaa soo ndndheeyo xogtiisa si tartiiba uula socday saaxiibkay biddhan bidhanow qodobkan ayaan ku horaysiinaynaa xaalada ciidamada faraha badan ee la geynayo guud ahaanba xuduudka dowladegaanka uu la wadaago gebi ahaanba dalka soomaaliya laga bilaabo min sayla ilaa iyo dhanka la yidrahdo e ilaa raskan bori marka qaabkee hawshan usocotaa sida aan la soconayba doladda etobia waay wan wan ka dhex wada maalmihii u dambeeyey dadka amaba qolyaha ku dagaalamay lasacaanood iyo weliba muse bixii iyo waa dhulbaante dagal ka socday wanwam maa ka daxwaday etopia waxaa ognahay tanio markii ay gasha dagaalki tblf weli waayidi u dambeyey in ay tababartay ciian gaari ila boqol kun oo ciidana tababartatbabara a kla daa marka nianka tigrega lakin marki dagaalk lasoo gabagabeeyey oo la heshiiyey waxaa loo bahay mrka ciidamadaas in la jaheeyo way cidan adii aan la jiheynin adu kuusoo noqonaya marka ciidamada dam tababar dhawaan lasiiyey mata ayay ahaayeen saas daradeed markaabi wuxuu amar ku bixiyey in ciidamadan la geeyo xuduudaha maalimadii shalay iyo daraad iyo magaalada jigjiga qabridahar ilaa mata goday ciidama aad u tira badan yaa lagu arkay sidoo kale ciidama yaa intaa la eg yaa mta waxaa lagu arkay inay tegayeen dhanka mata somaliland inay u gudbayeen iyago oo doonaya marka inay tagaan

intayna ka dhexbixin lascanood iyo weliba deganadaasi habeenkii xalay ah waaa ka dhacay raqsiga ugu balaadnaa fagaaraha khayriyada ee magaalada hargeysa waxaa la tilmaamayo aabta mucaaradku ay sheegeen in arintan aan loo dul qaadan karin oo weliba muse bix ay aad ug dhaleecaan baaabmaad waadarem kartadhedooa i kilaa i ibiwdmla aa a in dakadhamwda waxay ugu tala galeen woyana lakiin xogeyaha xisbiga in la yarahaya khatar isaga u khilaafay oo wuxuu yiri waxaan ka xunnahay ama aan ka taxseeneyna in dadkii mataqaana ku dhintay laasacaanood ee lagu xasuuqay ee muuse u ku xasuuqay oo dhiigooda qoyan yahay

waxay ku tegi kerin dhulkama maqna oo dadkama mana o diin kama mana wax ka maqan malaha guriga u ku dhashay buu joogaa dhulkoodii maa u nabad wax ka maqan ilah umay malaha qofka markii uu nabadgely intaa like u haystana wuxu u baay uxu cunao mashaar buubahany inuu helo intaa adee helayaana mamabixi karaanba

aaa amhadataa dr oa dibaakagasoo noon doona daa waaanala jooga abii dhanka aaa koourta somalau taua gaar ahaan beelaha hawiy oo in dhowaalaa diana ama salugsaaaa madane xasan sheeh maxamud iyo niaamau ku jiro madaaseh maamdsoo noon oodobkaas waaaidinka haa aa iyo weliba xog balaaan oo ku saabsan magaalada mqdisho iyo xaladatha balse waaa hormardooaa ebio aad la socotaan in mudo laba sana uu ka socda dagaal xogan udhexeey dla dalkas etobia iyo weliba jabhada tbe haatana waxaa laga cabsi abaa mar labaad inuu dagaal ka qarxo hadaba waxala jooga shide shidou xaaladan ku soo hagaagtay ee gobolka tigreega ee la tilmaamayo inuu mar labaad dagaal ka arxo maay mua a o ad baamaasantarogoo sidii la wada ogsoonaaba gobolka tigreyga wuxuu ahaa gobolkii guud ahaanba dalweynahan etobia caalamka ka jaray ee dalka etobiya go'doomiyey mar kale waxaad modaa inay xogaga coloosho shaeystayaasha aybna ay ku sugan ahay adisababa eybnaay makele kusugan tahay caasimada gobolka tigrey inay mar kale rabaan iysay dhiigii shacabka iyo dadka etobiyanka dagaaladii xoganaay halka

iradtigray mm -hmm. sidii la wadoogsanaaba waxay sheegeen inay hubki wareejiya hub bay soo bandhigeen mm -hmm. ugu yaraan hub aad waaweyn oo taangiyo iyo gaariyo waaweyn yay soo bandhigeen mm -hmm. oy sheegeen hubkay ku dagaalamay inu nooc ayo uu yaraan kontan gaari o tinia oo gariaa waaweyay soo bandigee dolada etobia markii iyo hayadihii kasoo ayb gala yo dolahi diblomasiinti waxay ku qau tigr hubkoa kenyah dolada federalk lag wareejiy has yes artu inta w ka fogtaiba an bay wareejiya

say ku dhacday inay mar kale hadda aydhahaan waa dagaalamayna ama sey ku dhacday in la dhaho

heshiis ay ku yimaadeen ayna is leeyihiin haddaad dowladda amar ayna soo siisay aad fulisaan ama aad sargaal qabataan ama aad amar dawladdu ay leedahay s maanta inaad waddo istaagtaan oo dadbaa dhaan

gal maaha buli intaa inka bada inaan sii quudino had uu yaraan dhowr bilood bay hadda quudatir oo bangiyada iyo meel kasta ay lacagta oga soconays oo isgaarsiintao dhan la fasaxay marka haddana mar kale dowladu hankisay hanitanisa dowladu waxay artay meeshan niman cadow ah oon weligood dhaahirin in ay kasoo socdaan oo mar kale dhaqaaliyo hanti ay ka sameynayaan markale rabaa hantidadlaaamar weerarkuooaaaa abi ahmed wuogaaa in <muchan> cadow weyndulabaaa asoo socdo ayadoo hawhaasaanla <muchan> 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 gara goortaadaa weerar lasu aaddoonoha <muchan> koox walba birteedaaya afaysanaa dagaala saacad kaqaaai ralwaarab amedgatiramajaaaaaansaaa إنه يهي شخص رئيس الوزراء إتوبيا شخص أول حكومة كره ما أمولك رأوا ما وحين ويل كيره

aad bay u cakiran tahay siyaasada ethobia intuu abi joogo mid xasilo umeyaka waxayna dowladaha caalamk maraykanka iyo midowga yurob iyo midowga afrikaba dhammaanna waxay aaminsan yihiin tigray la'aanteed inayna ethobia xasili kerin oo tigrayna ay noqonayaan kuwa gacanta kudigi doono ethobia mustaqbalka abina تنقب قب يقرن بكوجو كرام وين أزنو أزنو وامسين إنه نتوب يا ولد نود الحكم كرد أديات بعض ما هاد سنة تاسيدو كله وحدو ما هاد دو وضيع شهنا دو وضيع الوحيد هوس السعودية مدحوي المستوفى محمد عمر اللودي دي إنه بعض قبل كده وجرهن مجال هذا مويال وحكى له نص السعودية شركة حساسة جاه كده عيد الكاسي قدر الله تلمامة إن حقفر بدر أو كوجا من دولة دلك الصومالية

horta beeshan waxay ka kaceen maamulka gobolka banaadir weligood ayagaa ku xigeen u ahan jira marka ku-xigeenkii beesha habeer gedira laga dhiga beesha mursad laga wareejiyay arintaas si kumeel gaar ah markau maqan yah gudoomiyaha gobolka axaa kumeel gaar si kumeel gaar usi hen jiray beesha murseda weligeedna saasa aheyd

ati ragga <laughs> laga saara oo ninkilaa maxa abd llaha farmaajo waagi oo ka saaray cabdimaalig o ah taliyaha ciidamada danab waa laga <laughs> qaaday xilka ragga kale ee ciidamada howlgalada <laughs> <laughs> ku jiro

a naga qalda anag kaa aan rabno ayey ku sheegeen oo dhibaato weyn iyo dagaal midnama wadna dhehe marka wa arki dona xai maxamud armin siday ku dambeyan kacdoonkana wax keen waa intaas

el mama in qadar ay ku dadaalsa amaayku caadinsa madaenaha somalia xasan sheh maamuud in wadahadal la furo ururka al-shabab imarkdagaaladaa oiyo kala aa madomadbdamaaa way aad udanansa in nabadgelyada somalia iyo weliba in la wada hadlo oo ab lala heshiyo y danansa hadaba danantaasimarka masaba miewa kaldan tahay waaa ognahay imaradka carabta in asheeh maamd iyo ukumadiisa inay ku bixisa lacaga aad u fara badan ilahay hadan ay ku bixinayso iyaga oo dana gaar ah ka leh imaaraadku waxay ka codsadeen xasan sheeh maxamuud in ururka al-shabaab cudud military in lagu soo baabi'iyo afjaro oo wax woda hadal aan lala gelin iyagoo mataqana danaynaya ama doonayo in dekedaha dalka ku yaalo kuwa badona kamia in loo soo gacangeliy iyaga hadii loo gacangeliymara waxaa la rabaa in dekedii markii ay shaqa bilowdo waa in waxay ka soo bex dekeda iyaa ah meelay tegi lahaayeen yaa loo baahan yamarka waa in la hela amni ee mark gawaridii soo qaaday m alaabta ku gen kara meshe doonaan akiin hadday shabaab joogaan aqod bay ku noqonayaan saa daraad marka imaaadka waxay ku bixineysaa geed eer geeda ufuushay in nimankaas dagaal lala galo la socof jaro halka kadar a ku andacooneysa maya saas maahan aa nimankan aan waan wan aan la galno aan la heshino qoladan marka katar maxaa dan ugu jiro qoladan kale waxba lasdhigi karaa soomaliduna dee danba u a in nimanka lasoo afjaro lakiin dowlada qatar danta ay ka leedahay m in soomaliya lagu ragaadiyo boos maxaanku dahay lagu marojiyo loo helaa ma sidana xal u aragta maay tahay id إيه قدر أنت إسلاميين هاي وها هوي القاعدة داعش إيه مها طالبان الشباب <applause> كل مثلا هو بيقوم أيضا إذا ما تخلنا كويسو هيسو دناها كلا هنا كل إسلاميين تاس ما لا يو كل واحد لو سقي لكن دنت قوي هذا ساماليا إيه كلي هي محاوية إن إيه بترولك إشتراكك كجر ساماليا أنا إيه بسوس صهرين. marka haddii amni istiqraal haddii la helo wix in la soo saar nooneysa si aan loo soo saarin marka waa in weligeed mata fodadan inay taagnaato marka xoogahana way soo tarayaan xasan sheekh maxamud na uu diidan ya arrinta ayadaeh oo wux ka doorbiday in matqa uu dagaal

dadka waxaa la tusiyey in mataqana dagaalkan guud lakiin waxa hoos ku jira lama tusinin meeshan beel caalam oo isku haysato ingiriis iyo maraykan oo isku dhinac ah

mrka in soomalia <laughs> laga siibo la hoos gey mara doh dlha federlka soli aad iy aad baad umahadsan tahay bidano daawadayaal waxaan soo gaadinay qaybiyihii dambe ee barnaamijkeena faakidaada waxaan haatan isdhultaagi doonaa oo xogihi ugu dambeeya dowladegaanka soomaalida naga soo gaarayaan in madaxweynaha dowla degaanka soomaalida inuu rabay inuu boqdo gobolka daawo gaar ahaan magaalada moyaale waxaa la tilmaamaya gobolkaasi in dhowaalaba in ay ka jireen dagaalo udhexeeyo qoomiyaha oramada iyo dadka shacabka ee soomaaliyda ku dhaqan deegaanadaasi haddaba madaxweynaha wa loo diiday baa la leeyahay shidow ball ku soo dhowo aad iya aad baad umahadsnta markale madaxweynaha dowladegaanka soomaalida wayihiugu damb wuxula kulma cambaareyn aadu balaann oo kaga iagobolaaougu horey axmed shadeooku cadaadi goblkaaxuquqagasiydlagsoomalidayadoo gobolkaasi gobol dhiban uahaa qoomiyada ormada oo xuduuddheermagoblalaaoormadusi weynbay gobolaaayugu dhowdahayadoo halkaas duulaan aad u balaan dhowaan oo afar jaa oramadu kusoo qaaay hadmasdlgnksoomalidyocdboausuga abien

ان دنا فضلاً عالكن اي سياسد كلو لك ايمن اي احمد جد حوقو هو ايو اي لين قبل كنتو تلقى عانتو كبه حرابا انا اي او كو ساريني سمد حوينها دول ديگان كسو مالت انو هالكا سعيد ما بدن جاية سياسد ديگان كسو مالتا لو حوجو قبل كاسي لحوجي هوستا ابابل كسو عدي يو مد حوينو دي ساك انو قبل كاسي بوغدا مركا وحال لغور اللي <سؤال> دولد oaydhaheen halkaasi waxaa ku sugan <laughs> xoogag xag jir ah oo oromaha oo kuwa jimhadda owelalf iyo xooga kale oo ciidanka gaarka oromiya oo si weyn dawladegaanka uga soo horjeeda

and

aada iyo aad iouu mahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa shido oo barnaamijkeni faakidaada ka faaloonayay xaaladihi ugu dambeeyey ee dowla deegaanka soomaalida daawadayaal barnaamijka waxaigala qaybgalaya bidhaan shida iyo weliba nin ka socday koonfurta soomaliya oo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey daawadayaa barnamijkenina faaidada inta ayaan kusoo gabagabaynena intaa dib dambe ugu kulmi doono midkaan mid lam wan kaga teg sidaa iyo nabaday